sadti markii ay sidaa u dhamaatay ayuu tusha u soo baxay amse wuxuu arkay saaxiibkii oo rabay inuu isdilo isla markaana waa u xanaananayo waxaanu ku oranay adar ma toqon baa tahay haddun bay nolosha ku bilaabatay aduguna waxaad rabtaa inaad isku dhamayso taasi macquul maaha kadib markaa waxaa is oranaya soo qabo sidaad ugu dhawaado islahaaba u qababa saaxiibkii dhulka ayaa uu ku dhacay isla markaana ardaydii markay arkaan isagii ayaa ay soo eegayaan waxayna u haysteen isagu inuu dilay haddaba si aynu qisada musalsalka u ogaano soo qaada koobkaaga shaaha ama sharaabka kuna soo dhowow muuqaalka maanta musalsalkeenna waxa uu ku bilaabmaya inan tan oo lagu magacaabo sun isla markaana waxay joogtaa goob farxadeed inan ay wax isku yihiin ayaana meesha lagu aroosanayaa kadib markaa meeshii ayaa ay gelisaa isla markaana waxayba ogaanaysaa maamulihii inuu joogo maamulahana shaqo ayaa ay ka dalbatay waxayna rabtaa inay ka shaqeyso iskuulkii ay wax ka dhigatay kadib markaa maamulihii ayuu tegisay iyadoo aad faraxsan waxaana isleedahay shaqadii waa ay ku soo baxday maamula ay warasay tahay ay ku oranaysaa isaguna markaa wajahad ka mooda ayaa uu ka eegayay waxaanu ku oranay adeer aad baan uga xumahay wiil yaroo waaxan ayaa shaqada soo dalbaday isaga ayaana guulaystay iyadoo marka aad ayay u xanaaqaysa meeshana markaa waa isaga tegaysaa dhanka kale waxaanu arkaynaa wiilkan oo kang lagu magacaaba isla markaana imtixaankii oo qafa weeyey shaqadu hayana haddaydi ka dabageeyo isagu waa kala fogeeyey wax kale maaha inan kastoo qasab lagu aroosayay unbuu u tagaa waxaanu iska dhigayaa inan jeeclaa oo beryahaaba daba socda isla markaana meeshii ayuu kala haadayaa iyaduna ilan aroos dhanba laga soo badbaaday lacagtii ifka ayayna ku taabanaysa ninkan halkaasuu ka naqaystay oo ka noolaaday markaa maalin maalmaha ka mid a isagoo shaqadiisii si fiican watay isla markaana mid la sii cararay ayuunba mar quraasoon meesha soo maraysa sidaad u arkaba ninkii shook baa qabsanaya alaadawaalina waxa uu inoo gelinayaa taariikhdiisii 2019 markaa isagiyo midhiyo john lagu magacaaba ayaa iskuulka kasoo habsaamay isla markaana eeshcal deerka ayay kasoo dhacayaan markaana waxay isleeyihiin haba yaraatay cidid arkaysa ma jirta laakiin nafarkii macalinkaha waa uu daba taagan yahy waxaanu ku odhanay adeer gidaarku gudaha gidaarkii xafadiina maaha kadib labadoodaba waa uu soo qabanaya isla markaana waxa uu ku odhanaya iskuulka waa inaad guurguurad ku soo dhammaysaan sidaas ayaa uu ku ciqaabaya marka uu ciqaabana galaaskii ayaa imanayaan markaana macalinkoodii ayaa usoo geliyay dhammaantoodna natiijadoodii ayaa u yeedhinaya laakiin maxaa kugu taala inantii suun ahayd cirka ayaa ay ka shakaalinta kood waa dadka ugu horreeya markaana dhammaan ardaydii waa u hambalyanayeen kadib kang baa natiijadiisii lagu dhawaaqaya f qalalan ayaa u qaadanaya safka dambena waa u fadhiyay laakiin maxaa kugu taala isagu fkiisa waa ugu faraxsiyey macalinkiina arrinta aad ayuu uga xanaaqay islamarkaana waa u xanaananaya sidoo kale waxaa odhanaysaani nolol maaha ardayda gurub gurub ayaa loo qaybinaya weliba laba mid xarifiyo masaaqida ay israacaya balse uu noolahaasina wax u soo bartay kadib markaasuun waxaybay ku beegmaysaa inankii kang ahaa ninkan naawo yaraatay waxbarashadan badanka male kadib markaa ardayda kale dareeraan iyadu waxay u tegaysaa kang balse ay isku bartaan sidoo kalena waqti ay wax wada diyaariyaan ay samaystaan laakiin ninkani howlo kale ayuuba ku jiraa saaxiibkii ayuuna iskala sheekaysanaya hadalkeedu kumaba socdaba ayaama ayayna daba soconaysa maalinba maalin ka dambaysa isaguna uga fogaanaya oo waxbarashadan iyo waxba uma jeda laakiin maalinkii dambe xagga dusha ayaa ay la tegaysaa waanay soo idbinaysa oo halka ayaa ay ku qabanaysa indhaha ayayna indhaha u saaraysaa isaguna ilbiriqsigaas ayuuba ka helaya oo waa ay ka dhex baxaysa kadib markaa waa xanaananaysa waxayna ku oranaysaa neef yar baa tahay haddaa si fiican wax u diyaarin wada labada dhagoodba waa kaa jarinaya isla markaana buug waxay u dhiibaysaa suugaanta kuuriyaanka oo dhan ku dhammaystiran yihiin waxaana ku oranaysaa adeer su-aalaha ku qoran oo dhan kasoo shaqee kadib markaa waa ay ka tegaysaa habeenkii marka la gaadhay ninkii arday rasmiya ayuu noqonaya buuggii ayuuna markaa halkan ka rog bal halkan ka rog bal su-aashan eeg bal tan kale eeg isagoo xaaladaa ku jira ayuu ku yaraay abtiga uu ahaa u soo geliya isla markuu arkay abtigii oo wax diyaarinaya shuhaadaa buu odhanaya kan abtigii maaha kan aqaani maaha waanu qaylinaya waxaan odhanaya hooyoy soo xarar abtigay waa uu xanuunsanaya awal waxaanu samayn jirin buu imika samaynaya maalinkii xigtay ayaa uu iskuulkii imanaya isla markaana buuggii ayuu u dhiibaya inantii suun ahayd markay sidaa u eegtay eegta xoran weligay ma arag noola kan ka doqonsan xataa hal su-aal ku dhow muusaxin isla waqtiga waxaynu arkaynaa saddex neef isla markaana waxay ku dheeldheelayaan oo aad u garaacayaan xabad yaroo kuusan maat ayaana lagu magacaabaa arrinkaasna marnaba muu cajibin kaa kadib waa uu soo cararay waxaanu odhanaya adeer ma dadkaasi ungelisan daawada waxa idinku sameeyay saddexdiiba waa uu garbaashaya dhulka ayuuna la dhacaya iyagoo wada khushuucsan oo masaakiina ayaa ay soo hoos fadhiisanayaan dushana markaa waxaa ka eegaysa inantii suun isla markaana waxay la dhacsantay oo ay la yaaban tahay ficilka ragnimada leh uu sameeyey maalinkii xigtayna ardayda dhammaantood tartan orada ayaa loo qabanaya kang iyo soona markaa waa ay ku jiraan laakiin kang waxoogaa dhaawaca ayaa kusoo gaadhay isla markaana xoog ma wardi karayo oo buu dhacaya laakiin markaba suun ayaa odhanaysa iska daah feedho dabiiciya ayaan leeyahay gebigiisa inta la qaata dabarka la saaranaya sidii shan dad yar isla markaana hef waa lala xararaya waxaabaad moodaa diyaarad yar sidoo cararaso waanay badinaysaa
ninkii kaanga ahaana waa u khajirsan waxaanu leeyahay inaan nooluhu kaa meexsho imika loodhanay hooga ruux waa caagad inaan baayntay qaatay ayay la carartay weliba laakiin haddana iyadoo ay sidaasii tahay shakhsiyadeeda ayaa uu ku sii qanacsanyay islamarkaan aaday uga helay ugu dambeynna wuu bedheeraya waxaan ku odhanay inaadan habeen masoo wada cashayna oo si fiican ma wada sheekaysana iyaduna markaa intay sidaa u eegtay koransahaya aan adeer anugu taqoobada lama soo cashayay aad baan uga xumo laakiin miskiin baa tee baabka naxariista ayaan ku eegayaa adeer suugaanta kuuriyaanka hataad meel soo saarto waxa kuli maalinkii imtixaanka la geliyana aad darajo fiican ku baxdo si fiican baynu wada cashaynaynaa isaguna markaa waa u farxaya waxaanu odhanayaa anaad igu og tahay imikan arday rasmi noqonaya daawo isla markaana iyada ayaa u aad ula diyaarinaya suugaanta gebigeedaba waa u cabaya maalinkii imtixaanka la imanaya warqad cad ayaa lasoo dhigay islamarkaana sida ifka ayuu uga shaqaynaya macalinkuna markaa wuxuu bilaabaya inuu saxo ninkii kaanka ahaa darajo wacan ayaa uu keenay kadib markaa isagoo lalaya oo ordaya ayaa iyadu u imanaya waxaanu ku odhanaya daawo waa taa amiduba iga sarreeyey dee markayna marahay soo wada casheynay iyaduna markaa waxa kuonsa waanu kalahay ballankeedii ayaa kasoo baxsa waqti fiican ayaa ay wada qaadanayeen meelyaro qurux badanna waa ay tegiyeen markaana waa ay wada sheekaysanayaan waxaanu ku odhanay horto inaadeer waxaan ku weydiiyey dehorbo ardayd xariifadan oo atay baryadaadii sheeg maxaad jeceshahay inaad noqoto mustaqbalka iyaduna markaa waxa ugu jawaabisay adaa sheegaya kamaba fakirinba kadib markaa waxa kuhay anaa kuu sheegnana dhegeysa hadaba macalimad baad ku qurux badantahay macalimad noqo waxyar wanaagsan baad tahay kadib 2019 waan kasoo laabanna waqti xaadirkii ayaanu kusoo noqonna inataysuun ahayna madrasadii ayaa ay qaybta madaxdaysiga ama psychologyga qaabilsan tahay laakiin iyadu marnaba arrinkaa kuma qanacsana waxay rabtaa inay macalimad noqoto kadib macalin ayaa u imanay waxaan ku oray aniga ayaa afkaro iyo lacag yar oo kuusanaysay islamarkaana waxaad rabtay sheeg aniga ayaa kaa dhigay iyaduna way aaminaysay 50,000 ayayna siinaysaa laha waa bilaawaji dhammaan ardaydii kale intuu soo xaday ayuu macalimadu waa laftiga qaatay wuuna isaga tegay iyaduna markii ogaatay in la khiyaamay qalbada ayaa jabastay waxaan odhanaysaa naga dah macalimada dooni mayne kadib markaasoo niyadu iska fadhida ayayba waxay arkaysaa arday u dhigi jirta young leader rabay inuu isdilay islamarkaana meeshii ayaa ay tegaysaa waxayna soo oranaysaa babaadi meesha ayayna ku oranaysaa anuguna waa iska tuurayaa daawo balse uu fikirkiisoo bedelay laakiin maxay kugu talaa labaduba waa ay siibanayaan biyihii ayayna ku dhacayaan dabaalna ma garanayaan dhowr galaan oo biyaana way ku tegayaan islamarkaana waxaa arkaya kang kadib markaba biyihii ayaa u gelaya mana oga ciday tahay gabadhan waa u soo saaraya mise sidaad uu arka wuxuu garanaya inay soon tahay islamarkaana shoo kale ayaa u gelaya waxaanu soo xasuusanayaa dhammaan wixii dhex maray kadib markaa dhakhtarka ayaa la geynaya isaguna wuxuu soo odhanaya soo boqo laakiin saxaafadda ayaa kono walba ka marisay waxaan odhanaysa waa inaan kii badbaadiyey inanta waa la jen waaxan kuuli wax kale weeye ka kale yong iyo faamilkiisi waa ay faraxsan yihiin waayo inankoodii ayaa u badbaaday soona waa u mahad celinayaan soona marka ay soo baxday tv-ga ayaba waxay ka arkaysaa wiilkii badbaadiyey mise waxay ogaanaysaa inuu kaangi yahayba maalinkii ku xigtay nafarkii kaanka ahaa askartii ayaa u yeedhisa islamarkaana waa loo mahad celinaya jaysad ayaa la siinaya ninkiina waa u faraxsanyay waxoogaa caris baana isla waqtiga waxaa tv-ga ka daawanaya jaraa'idka ka arkaya maamuladiisii hore waxaana lagu magacaabaa yuuna qiso dheer ayaana ka dhexaysay kadib markaa wiilkeeda ayaa u soo geliya siho ayaa lagu magacaabaa waxaanu odhanaya hooyo nafarkii kaanka ahaa waynayn iskuulka kusoo celina waayo haddii kale waa ina fadeexadeynaya waanad ogeyd iskuulka in 9 sannadood dulmi looga eriyey oo uga maqan yahay markaa waynayn soo celina intaanu ina fadeexadeyn ilaa imika waa hiiroyo gabadhan buu badbaadiyey kalena markaa waxay ogaanaynaa inuu ninkan iskuulka ka tegay islamarkaana laga eriyey kadib markaa inantiisuun ahayd waxayba soo helaysaa ciwaanka guriga macalinkii lacagta kala haaday lacagta ka xaday mise markay tagtay maba joogaba oo inantii yareed u dhalay ayaa joogtay waxayna inantii yar koranso waxba ha raadin aabahay ana aqan hadduu lacag helo lamaba helo macalaanu wii loobaa markaa waxba ha ku xiiqinay iskeelo waa dhacdaay iyaduna markaa aad ayuu naxaysaa dhanka kale kang waxa u imanaya macalinkiisi waxaanu ku odhanaya inaadeer madrasadii magaranaysaa ama iskuulkii aduu kuu baahan yahay waxaana layidhi kang waa in lasoo celiyaa ilow iyo ilow kangna markaa niyadda ayaa uu ka qoslayay islamarkaana waa uu yaban yahay hooyadii ayaana soo gelaysa waxaana odhanaysaa makayga yar baad u soo tashateen adeer ku noqon maayo iskuulka yara tagastagastahay markii horena kaga ciyaaray mustaqbalkiisa adeer si fiican maya maqlaysaa dhaga ma leeda adeegiiyo iskuulkuba dareeraha gurigan anigaa leh kadib markaa liyan wuxuu u tegayaa maamulka ku-xigeenka islamarkaana wuxuu odhanaya ninkii kaanka ahaa adeer waa uu nasoo diiday mana soo celin karano isaguna markii aad ayaa u xanaaqaya waxaanu ku odhan adeer macalin yaro xunoona hoos imaataa tahay waxaa adigaa lagu dhan ninkaa waana si un ku soo celisa haddii kale waa ku dhammaatay dhanka kale siihu hooyadii ayaa ula hadlaya waxaan odhanayaa ninkii iskuulka uu diiday anigaa wejiga ugu tegiyay habeenkii marka la garana toos ayaa ugu tegiya kaangna marka uu arko waa u naxaya waanu xanaaqaya oo xoogaana marka waa u garaacaya laakiin siihu waa u qoslaya waxaanu ku odhanayaa iskuulkii inaad ku soo laabata ayaan rabaa
weliba haddii ku soo laabato go'aan ka qaadato lacagta toontaaniga dalba aniga ayaa ku siinaya ninkii kaag ahaana marka xasuus ayaa u galay waxaan xasuusanayaa birigii si hoos iskuulka wada dhigan jireen isla markaana si wuxuu barabay inuu istilo meesha iska tuuro kadib wuxuu sooranayaa kaan badbaadi laakiin waa ka dhacay kaana marka waxa arkayse inantii soon ahay laakiin maxay kugu taala waxa lagu masabidaya oo lagu nabaya arinka kaan isla markuu jiraa soon ayaa ku badbaadinaysa markaati furaysana isagii ayay ku farisay waxaan oran sahaa isaga ayaa isku dayay inuu dilo kadib marka maamulka xigeenkiina warqad ayaa u qoriyay iskuulka ba kaga eriyay kaang oo marka arintan way ogeyn laakiin arkoosa ay kaga arkoosan sa kaang ayay sida ugu sameysay waayo waxay moodisay sirriheedii inuu faafiyo oo dadka u sheegay kadib markaasi uu waxa uu tagayaa soon waxaan ku oranayaa inaad ninka kaang la dha ayaa rabaa inaad ku soo qancisato inuu iskuulka imaado haduu imaatana aadiga laftarkaaga waxa ku magacaabayaa macallimad dhameystiran iyadoo markaa waxoogaa waayay farxadsan laakiin arrinka oo dhan waxa maqlay kan isla markaana wuxuu rabaa inaad labadan hort maxay u damacsan yihiin iskuulka kugu soo celiyaan waaba yaabe suuq ana aqaan war iskuulka waan ku noqonaya labadoodana xashar baa u dhigaya shaqaybay sameeyeen iskuulkii ayuuna goonsanayeen ku noqdo markaana waxa uu ku dhaaranaya dhammaan inuu ka harkoosanay kuwii dulmiyo dhan kadib waa uu soo diyaarinay isla markay soo ogaatay inuu ninkii iskuulka ku soo noqday xorasa akaasi marnaba khayr ma soo wado weyna baqanaysa dhanka kale ardaydii markay arkaan wiilkan iskuulka ku soo biiriyay aad ayuu farxayn waxaana oranayay eesha xala wiil shidanaya iskuulka uu soo socda kadib maalinkii xigtay iskuulkii ayaa uu soo galiyay macalinkiisii 2009kii ayaa qabanaya mana garanaya dhigtii ayuu ku dhagayay isla markaana waa uu ciqaabayay waxaana ku oranayay aad sidaa u soo habsaanta isaguna markaas uu yaro qosliya ayuu ku oranayay macal 27 jir baan ahay weli dhigtiiba iga laalaatay kahor macalinka aad ayuu naxay waxaan ogaanayay inuu kaang yahay waxaanu ku oranayay bilaa nidaam baatay goormuu nidaamkaagu saxmay adoo 27 jira weli caadooyinkii raay bolshinimadaas tabooda ayaa habsankii iskuulkiina waa ku soo noqotay waaba sheeko kale kadib markaa kaan shir saxaafadeed ayaa loo qabanayay waa idin sugeyntaa laga yaa iskuulkii ku soo laabtay isla markaana CEO ayaa hadlayay waxaan oranayay anigu waxaan ahay maamulaha iskuulka waxaanan u bushaareynaya dhammaan ardayda iskuulka bad uga tagtay aan dhammaystiran in si fiican loola dhaqmay oo ay dhammaystiran karaan weliba kaan ugu horeeyo kaangna markaa hoosta ayaa uu ka xanaaqsanay waanu ogyahay waxaanna jilin ka tahay isaguna waxa uu leeyahay war doqonimada la jil si hoosana uga arkoosa dhanka kale waxaanu arkaynaa ninkan oo madaxa macalimiinta ah waxaanu samaynayay galaas khaasa waxaanu u bixinay ilma feera qalooc goobta ugu bixiyayna wax kale ma haysaaqidiintii oo dhan ayaa laisugu keenay isla markaana siihu ayaa meesha imanaya soon ayuuna ka odhanaya saaca laga bilaaba macalimad rasmiya ayaad noqotay iyaduna markaa way istaagaysaa kadib madaxii macalimiinta ayaa u imanaya waxaanu ku oranayaa cilmo feera qalloox baad u dhigaysaa adiga ayaana u macalimada iyaduna markaa aad ayuu naxaysa weyna baqanaysa kadib markaa xafiiskeedii ayay tegaysaa mise noolihii ayaaba kaga sii horreeya waxaanu ku oranayaa eeshada macalimada fashilantay soo dhowow waxoogaana markaa waa uu yarahi gaadinaya iyaduna waxaa ku oranaysaa maxaad iga rabtaa waxau ku oranaya wax kaaka ma raba ii sheeg sababtaad iga soo horjeedo ilaa gormuun baad iga soo horjeeday marka waxay ku oranaysaa adeer macalin baa ku ahaa iga xishoodo si rasmiya ila hadal waxaysaad ila hadlaysaa sidoo kale toos baad galaaska u imanaysaa kadib markaa galaaskii ayaa u imanaya iyadiina waa u soo gelaysa waxaana oranaysa ilma feera qalloox aad baan idiin salaamay ii sheegayaan alifla galaaska uga dhiga ama kaaba galaas mid walba waa uu ka dhacay waxaanu leeyay bow waa sheekahaysaa imaame adiraana haygu soo qaroocin ninkii kaang ahaa ayaa odhanaya taaniga iga dhiga macalin maxaa sugaysaa iyaduna markay aragtay inaan habi yaraatay cid kale gacanta taageen waa ka dhigaysa mise ninkii kaang ahaa waxa uu arkaya mid funaanad xidhan oo iskabeynaya markuu u fiirsada waaba kii yaraayo abtiga uu ahaa wuu naxaya waanu soo saaraya waanu yarihii gaadinaya waxaanu ku oray aar tameer baatay maxaa ku dhex dhigay galaaska saaqiniinta saaqi baad noqotay soma haddaanan hooyada kugu bacayn oon kugu dirin yara markaa waa u fadhiisanaya isla markaana aad ayaa u baraya waxaanu odhanay abti waa beer abtiiga hooya haygu dirin oo haygu bacayn waa ku siiday imkan xariif noqonaya daawo mise markaa xasuus yar ayaynu gelaynaa xasuustana wax kale maaha ninkii siihuu maalinkii uu rabay inuu istilo waxaba ka soo gaadhaya kaan isla markaana waa u canaananaya waxaanu ku odhanay madaqo baata xaggaas kugu dhammaynaysaa nin siihuu qosolkii joker ayaa u daaraya isla markaana waa uu ka cabsanayaa kaan kadib markuu jiraha kaan soo qabo wuxuu ku odhanay aad baad u mahadsantay waa u istuuraya dhulka ayuuna ku dhacaya mise dhammaan ardaydu xaaladda way arkeen sidoo kale inantii suun ahayd ayaa xaaladda arkaysa waxayna u qaadatayba kaan inuu dilayba maalinkaas wixii ka dambeeyna waxay bilowday inay kasoo horjeesato waxay xasuusanaysaa maalinkii ay iskuulka kasoo rawaxaysay isaguna marka waa uu soo dabagalay wuxuuna ogaanayaa inantii taajirada iska dhigi jirtay ama guri yaro wacan inay kasoo kacdo inaybay tahay inan yaro faqiira oo tagastagas isla markaana guri yaro weeraersan degan
إذن مركي أركت وين حيس وحنا كعسان سهبي يراتي أرين كان إنا نوحيد وشيغين إساقونا مركا وحو غبالان قاذية إنا نوحيد وشيغين وليب آذا يو أدكيني يبالان تا أنا كي حكتين مركا يساق عدو حيب أركس ألباب كي لنوريي أو لرنجي آذا يونا فرحيس وحنا أغان سينو كان كدن بي كدن مركا إسكول كيايو إيمانيسا يودو فرحسن لكن سيهو أيا كور إيمانا يوحان كورنا يوا كحو نكي كان أهواء كفذي حذي أرطيدو أوردن إنا فقيرت تحي أيا وشيغي iyaduna marka aad ayuu naxaysa ardaydu waa ay gaadinayeen waxaan ku oranayna arinta nooga qarisay gudiba higa too much waxba uma reebayaan iyaduna aad ayuu niyo jabsay kadib xamaamkii ay tagisay markaasna waxay ku aansanaysaa inay ka aar goosato noolahan iyada ayaana marka ku cadeysay in dambiga geystay kan isla haadirkan labadoodiba kan goow yeeliyo waxaan ku oranay adeer iskuulka bilaash baad ugu soo celiseenay ana nooshida wada soo burburiseen imkan iskuulkan aad ugu soo celiseen idinkana nabad baad iga filaysan taawada taayd ku dhigaa dadka qoomamay weeydan kadib waxaan ogaanayna kan intii iskuulka ku soo biirabay inuu iskuulku yara khalkhalay isla markaana maamulada dhamaan macallimiinta ay u yeeris waxaan oranaysaa noolahan sideen ula dhaqanaa sideeybaan ku yara xakameynaa laakiin macallimiintu way ka soo horjeedeen waxaan rabaa in kan leeriyo waayo dhamaan ardayda ayaa u saameenaya markaba waxa istaagsay in tiison ahayd waxaan oranaysaa kadaaya heeriyana mid walba dib yara geysta hadii leeriyo dhamaan ardayda waa iskeerisana say wax wadan aniga ninka ka mas'uula wax walba ka imaadana waa xaqiiqanaana wax baraya maamuladuna marka hadalkeeda way ku qanacaysaa waxaan oranaysaa sawaan oo kala helay laakiin mid baan ku sheegayaa hadii aad ku guuldareysatood ku guuleysan weydo ogow shaqadaada macallimo dhameystiran waad waayaysaa iyaduna aad ayuu naxaysaa kadib marka ay soo baxda kaangu waxa uu ku oranay inaad adiga maxabadan ku soo galiyay waanu seegay tagiya markaana macallinkiisa ayaa ula kulmaya macallinkiisuna waxa uu ku oranay inaad waan ka yara yaabay soo sida uu dhaqmayso mid baan ku sheegayaa dhigiso inantan weli jacayl bay ku haysaa waxayna rabtaa waqtigii ay kaa lumisay inay waxoogaa bal si uun kaaga raali geliso kadib ninkii siiho ahaa ayaynu arkayna wuxuuna xasuusanayaa maalinkii ugu horreysay uu tegey guriga kaang weliba maalinkaasuun ayaa la joogtay isla markii wada fadhiisteen ama korona yaro qurux badan ayaa loo keenay kadib markuu wuxuuna ninkii siiho ahaa waxaa uu uri ama koronaha waa markii ugu horreysay aan cuno iyaguna marka aad ayuu la yaabayaan isla markaana waxay ogaanayeen reerta jirinaya inuu kasoo jeedo haba yaraataan waxbana ka garanayn cuntooyinka ay dadka caadiga cunaan ama shacabka kadib markaa kaang saaxiibkiisoon ayuu la hadlaya waxaan ku oranayaa inaad arkaanka hooyadii inaba caadi maaha waa islaan yar wanaagsan waxaan iyada kuuriya ugu wacan halka siihu hooyadii ay tahay gabadh xirxiran isla markaana qalbi adag isagana aan u nixin inta la shaqaysana aan u nixin akhyaaray halqadeenii koowaad ee masalka halkaas ayaa ay ku eegtahay waxa rajaynaya inaad ka hesheen fadlan ha iloobin like tra subscribe tra share tra comment aad ka bixiso nabadeey isa waxayna bilaabaysaa inay ayr ayr ugu soo dhowato noolihiin wax leh haya ina tii meel khaldan ayaa ay ku socotaa laakiin haddana wuu cudurdaar iyo waxaan oranay wari maskaxdu qaybta xun yahay ku shaqeynayna tuu hurdaay kara mise dhamaan dadku way eegeen waxna la yaabin yihiin dhaqanka maari islaan ayaana markaa xamiliyi waayaysa weyna qaylinaysa mise way soo boodaysaa ina timaar ahayd weynaysa ogaanaysa isla markaana iyadoo naxsan ayaa baski isbiidkiga degaysaa mise markaa buug ayaa ka dhacay.